madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Musebiix Abdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan uu kula qaatay mas'uuliyiin sarsare oo ka socday hay'adda qaxoontiga adduunka ee loo yaqaan UNHCR oo hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika oo qaabilsan Maxamed Abdi Afey oo wehelinayaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wakiilka hay'adda qaxoontiga oo qaabilsan dalka Soomaaliya waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac iyo arrimo la xiriira qaxoontiga ku sugan Somaliland oo ay xukuumaddu u cadeysay wafdigan inay hayaan dad ku dhaw 14,000 oo qaxoonti ah kana yimid dalalka gobolka iyo dalalka baxsan mandaqada geeska qodobada kulankan lagu gurfeynay waxa ka mid ah xaaladda guud ee qaxoontiga ku sugan gudaha jamhuuriyadda Somaliland sidii loo meelayn lahaa saameynta xiriyaha qaxoontiga oo lagu hayo dadka ay Somaliland u aqoonsan tahay inay yihiin qaxoonti sidoo kale waxa laga wada hadlay doorka ay hay'adda UNHCR ka qaadan karto yeegleelida xiriyaha qaxoonti iyo saameynta ay yeelan karaan xiriyaha qaxoontiga marka loo eego mustaqbalka fog iyo habka ugu habboon ee loo diyaarin karo ama loo hayn karo qaxoontiga iyadoo la dabaqayo aqoon iyo waayo-aragnimo ugu dambeyn waxa la islaaf kartay in la soo saaro guddi farsamo oo ka kooban laba dhinac oo soo gorfeeya hanaanka ugu wanaagsan ee xal looga gaari karo qaxoontiga waxaana kulanka madaxweynaha ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr. Ciise Keyd Maxamuud gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin أحمد محمد حنيف يرجي جار كايو قابل سن Somaliland قرمد مدوبي دكتور محمد ورسم دعالي محمد آدن إسماعيل محمد شقلن وركب بالشو حرقيسة abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee idahab dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن $7 أو كلية هذا با سياد غشبته أديك كافية فضلا جراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا تيو وتلسم